dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday howlgallo ay ku baneynayso jirirka ciidiga ee bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba howlgalkaasi ay fulinaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay dhaawac soo gaarsiiyeen dhuumanka biyaha ee u kala qaybiya magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo kormeer saaka ku tegay khasaaraha soo gaadhay dhuumankaasi inta uu leeg yahay ayaa warbaahinta uga warbixiyey. Maareeye Maxamed Cali Daarood oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: baraha social media iyo suuqa intii ni tagtayba waxaa ka dhacay suuqa khasaare weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha. Intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay waday maxaan ahaa dib loogu habeynayay wadooyinka suuqa, aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaas oo uu roob helay roob inuu u diin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keenay kayaysiga ahaa kalka ahaa inay aad inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee nagu yimiday waxaa keenay hawsha inoo socotay dib loogu habeynayay wadooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado, laakiin waxa ahaa khasaare runtii laga fogaan karayay buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayay kolba meeshii shaqay ka bilaabaysay dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba yani naga khasaari kara. Waxaa kaloo dhacda meel markasta oo wado laga shaqeynayo magaalada gudaheeda amba qayb magaalada wado laga shaqeynayo in nidaamka biyaha xaafadaha ku jira gabigiisaba uu banaanka loo soo dhigo ay xaadaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu baahan nahay inaynu wax ka bedelno onaku umad ahaan, xukuumad ahaan, iyo dowlad ahaanba. Waxaan ku codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan, inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karin. Yacni inta suuqa ka dhacda waa khasaare ballaaran, biyaha halka naga lumay waa khasaare ballaaran, taasoo laga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqeynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, nin badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inay soo ogeysiiyaan muddo ka hor. Waxaan kalan ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata ugu horeyso ciidamada poliiska, taliska poliiska iyo taliyaha poliiska, howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan taliyahan hore uga codsanay runtii xal inoo gudbiyay warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanayay ugu horeyso wakaaladdu, dabcan da shacabka kuna qayb bay ka yihiin, in warkaa la gaadhsiiyay hawshaas. Waayo waxa weeyaan laba wiik ka hor, bil ka hor waa in la soo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray dad weyn kuma naga wada khasaareen, wakaaladda kama khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladda ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen, waxaan naga wada khasaaray weeyaan maaha. Anagoo ku bogaadinaynaa howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqa hoose dib ugu noqoto bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta, haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasna waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waan ku codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wada howlgalka u wada dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas, waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aad u adag in biyaha intaa lag dhulka naga galaan, wax la qaadan kara maaha, waa inay isku noqdaan. Waxaanu ku codsanaynaa dowladda hoose runtii oon wada shaqeyn muhiima lenahay imika howlaha biyaha mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laganaga khasaaraan, suuragal maaha meeshii aynu maalin wada ka bannaynaba amba aynu wada dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarnay inu laabno. Waxaan ogsoonahay maanta magaalada howl ballaaran inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 126 kilomitir 103 kilomitir ah la dhigayo, 106 kilomitir la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkeen howlgalladan u galno kuwaasna waa khasaare ay nagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar laakiin biyo badan bay daadiyeen, beebabka waaweynaa baa jira, beebabka cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha na waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku codsanaynaa in khasaare markuu dhaco degdeg ay noogu soo sheegaan shaqaalaha iga goobta jooga ka shaqeynaya. Runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna
inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.